أنيقو أه محمد موسى بيع البولي إسلام أركان كترسل تاجر ياشا مسرح عبد الرحمن محمد عبد الله عرو مسرح حزب جودني إسلام أركان واحد هذا كل سجن هاي حدود دولة حيسا سومالي لان يجبوتي واحد جرتا بريهم دم واحد أبا بخس عدي تاجر ياشا حزب جودني جاليد جبوتي أو سيمو يميزان لسكسو أبا بولي islama kaana dadkaasi ay yihiin dadka ka codeeya inta badan deegaanada gobolka Seelal sida Luuya Cabdo Seelac Tuqushi Bariisle oo ah goobaha ugu dad badan weligoodna ku codeyn jiray ayaa waxaa dhacay abaabulkaas hordhac ahaa ay wadeen taageerayaasha xisbiga wadani in baryahan wixii agab ahaa ee ay la soo tallaabayeen iyagoo u sii diyaarinayay taageerayaashooda maalinta codbixinta goobihii ay fadhiisan lahaayeen ama wax ku cuni lahaayeen lagu soo dhaweyn lahaa in dhammaan agabkii hadday tahay cunto khudrad xawaash iyo hilib in dhammaan wixii loo soo wada loo yacdo maamulka gobolka Seelal oo amar ka helay madaxweyne biixi madaxweyne waqtigiisu dhacay in xuduudda u dhaxaysa labada dal ay wada yihiin ilaa saacadda hadda aan ila hadlayo waxaa kaloo soo biirtay in la yidhi taageerayaasha xisbiga wadani ee Jabuuti ka soo baxaya in cashuur laga qaado sidii qof ajaanib ah dadkaasi la yihiin dad reer Soomaaliland ah kaarkii codbixintana sita oo annagu shakhsiyan buuni ahaan dadkii aan Jabuuti ka soo abaabulay ahay dadkii ka soo abaabulay ka mid ahay maantase waxaa lagu talagalay in halkaas reer caalamkuna arko waxaan ku ilaahdaa dhammaan hay'adaha ay khuseysaan ay arkaan taageerayaashaas oo in ka badan 82 bas oo kiiba uu 30 qof sido iyo in kale oo dul ka socdo baabuur yar oo wadatay ama qaar lugeyn iyo deegaanada Dameerjoog dadka ku dhaqan jaaliyada reer Soomaaliland ka soo jeeda deegaanka degmada Seelac in dadkaasi iyagoon xuduuddii Soomaaliland ba soo gaarin lagu celiyo xuduudda Jabuuti isla markaana ay hor joogsadeen laamaha socdaalka ee Jabuuti ayna noo sheegeen in iyagu amarka bixiyeen sidaa darteed dadkii uu saacadda iminka uu noqday dad geedihii ku baahsan oo dhulkii niyad jabay oo fadhiya iyagoo xuduuddii Soomaaliland ba soo gaarin waxaan kala yeeli lahaynba markaan weydiinay saraakiisha shakhsiyan aniguna waxay sheegeen in amarkaasi xagga dusha ka yimid aad baa lagu xunay falkaas waayo waxaanu kala yeeli lahayn Soomaaliland iyo dalka yagaba hawshaasaa dhacday ilaa iminkana ma fahmayo sababta ku kaliftay in laamaha socdaalka ee dowladda Jabuuti ay ficilkaas sameeyaan ma garanayo iyagaana deemicnayn doona waqtigeega laakiinse waxaa hadda soo gaaraya war ah dadkii badidoodii inuu Jabuuti ku noqday waxoogaa yaroo fara ku tirisa ay soo tallaabeen saacadahan dambe waayo wax agab uu u yaalay iyo cunto u sii diyaarsanayna ma jirto waaniga inii sheegay raashinkii ilaa iminkii laba degaan ku yaalla hilibkii hilib lo'aad oo la qalay baa xitaa daadsan oo loo diiday inuu xuduudda Soomaaliland soo galo ficilka xun baa dhacay labada dhinacba waanu ka dhibanay maanta waxaan u sheegaynaa dhammaan ummadda reer Soomaaliland aad baa lagu xannay ficilkaas iyo cidii ay khuseysaba iyo dowladda Jabuutiba wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.